السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسور دواد برنامج كيني عقشدة وركا وتضباط والباء أنه هل كان يدي كسو قد بين دونه تلفشن كا هوريال تي في عقشدة وركا وحين كوي قد دونه وركي تضباط كاسي أي نصور دافني وقو مهم سناء وقو وينا قد هنجي يصومال إذا يو عالم كاين تيسك لبا إن وركي تضباط كان سيدا وين لو هذا الهي وحكم إذا ها ودن كينيا waxaad ka ilaalay dadkaasi Soomaaliya ku dhawaaqday inay xidhay sidoo kalena ay xayirtay ganacsigii ay la lahayd wadanka Soomaaliya arintan waxay gaar u qusayn doontaa sida ay wadanka Kenya sheegtay in deegaanka Lamu oo kamid ah marin xuduudeedka ay la leedahay dalkaasi Soomaaliya warbixintaasi ayaan arintaasi ku eegi doonaa dawladda Kenya waxay ku dhawaaqday inay gabi ahaan baxday xuduudaha ay la wadaagaysay Soomaaliya isla markaana ay joojisay ganacsigii uga iman jiray Soomaaliya goobta xuduudda ee istaagaarka loo baxay isla markaana loo xiray ayaa ah dhanka gobolka Lamu oo ah mid ka mid ah afarta marin xuduudeed ee Kenya la wadaagta Soomaaliya iyadoo saddexda kale ay yihiin Mandera, Wajir iyo Garissa madaxa booliska gobolka Lamu Master Mujanji Koy ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay xuduuddu u furnaan doonto oo kaliya saraakiisha amniga dadka ku nool Lamu ayaa sidoo kale laga mamnuucay inay wax ganacsi la sameeyaan Soomaalida Mushay Koy ayaa sheegay in cid kasta oo sidaasi sameeysa ay lumin doonto ganacsiga sharciyada ganacsiga isla markaana xabsiga loo taxabi doono. Ciidamada amniga Kenya ayaa sheegay inay qabteen 10 jawaan oo sonkor sharci darro ah oo ka timid Soomaaliya iyo xirmooyin caana geela. Dadka dukaamada ganacsiga ku jira dhulka xuduudda ee Kenya ayaa la amray inaanay iibin karin wax badeeca oo ka timid dalka Soomaaliya isla markaana aanay badeecadaha Kenya ka iibin karin Soomaalida xuduudka degan. Xiritaanka xuduudda ayaa qayb ka noqonaya muranka diblomaasiyadeed ee ka dhaxaya labada dal ee salka ku haya badda Soomaaliya iyo Kenya oo muranka xoogan uu ka taagan yahay. Daawadayaal toddobaadkan wararka kale ugu waaweynaa ee warbaahinta dunida iyo kuwa maxalligiiba ay ka hadlayaan waxa ka mid ah waddanka Israa'iil oo la sheegay inuu xiriir soo jeelinaha oo u dhaxeeyay waddankaasi Imaaraadka Carabtu uu 20 sanadood jirsaday isagoo xiriirkaasi markii hore ahaa mid qarsoodiya ayaa waxay imakay soo baxay xiriirkaasi qotada dheer iyo sida uu saameyn badan ugu yeeshay dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida Muslimka warbixin ayaan arintaasi ku eegaynaa kamida wararkii toddobaadkan arintaasi ee warbaahinta dunidu ay ka jeedisay wargeyska Macaarif ee laga leeyahay Israa'iil ayaa qoray inuu jiro xiriir gaar ah oo in ka badan 20 sano si qarsoodi ah ugu dhaxeeyay dalalka isu taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Sidoo kale wargeyska Macaarif ayaa sheegay inuu jiro iskaashi dhanka sirdoonka iyo amniga ah oo qoto dheer kaasoo kala dhaxeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Falanqeeyaha wargeyskan u qaabilsan dhinaca sirdoonka Yossi Maiman ayaa sheegay sababta xiriirkoodu ay tahay kadib markii uu batay danaha siyaasadeed ee labada dhinac isaga xidhan Yossi Maiman ayaa warbixintan la daabacay Sabtidii sheegay in Abu Dhabi ay horumarisay xiriirka ay la leedahay Israa'iil isagoo sheegay inay ula macaamisho sida waddan dhamaystiran oo kale wuxuu intaas ku sii daray in Imaaraadka ay Israa'iil ka caawisay arrimaha sirdoonka halka Tel Aviv ay iyaduna hawlo sirdoon ka sameyso gudaha Imaaraadka Carabta wargeyska ka soo baxay Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu ay iska kaashadeen samaynta isbahaysi ay ku midaysan yihiin Imaaraadka Sacuudiga iyo Masar kaasoo loogu talagalay in lagu tirtiro ururka Ikhwaanul Muslimiin wargeyska ayaa kashifay in si ay Imaaraadku u gaadho danaheeda gaarka ah ay Israa'iil laba qarni bixisay lacagaha lagu iibinayay hub fara badan oo qalabka difaaca ah taasoo qiimihiisa lagu sheegay $100 milyan oo dollarka Mareykanka ah kaasoo laga soo iibiyey dalka Mareykanka waxayna arrintaasi keentay inay Israa'iil xiriir wanaagsan la yeelato isu taga Imaaraadka Carabta waddanka Imaaraadka ayaa la shaqeynayay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo Israa'iil si Israa'iil looga caawiyo farsamada casriga ah ee samaynta hubka si ay ugu isticmaasho dagaalka ay kula jirto Falastiiniyiinta shirkadda NSO ee laga leeyahay Israa'iil ayaa dhankeeda Abu Dhabi ka caawisay in la siiyo barnaamijka Pegasus oo sirdoonka Imaaraadka ka caawinaya inay ku dhageysato telefoonada dadka ay u aragto inay mucaaridku yihiin maamulkooda fadeexadan cusub ee uu faafiyey wargeyska Al-Macaarif ee dalka Israa'iil ayaa ku soo beegmayay xilli ay dowladaha Carabtu si toos ah ula safteen Mareykanka iyo Israa'iil dawadayaal wararkii kale ugu weynaa toddobaadkan waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Masar Cabdul Fatax Al-Sisi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar ku casuumay dhigiisa waddanka Eritrea Asiyaas Afwerk kaasi oo booqasho rasmi ah toddobaadkan ku tagay waddanka Masar madaxweynaha dalka Masar ahna gudoomiye sanadkee ururka midowga Afrika Cabdi Fatax Al-Sisi ayaa qasriga Al-Ittixaad ee magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa dalka Eritrea Asiyaas Afwerki oo booqasho labo maalmood ku jooga dalkaasi wargeyska Al-Ahram ee ku hadla afka dowladda Masar ayaa qoray in labada madaxweyne ka wada hadlay xiriirka iyo danaha ay wadaagaan Masar iyo Eritrea dhowrista sharafta muwaadiniinta labada wadan labada hoggaamiye ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen warbaahinta dowladda Masar inay ka wada xaajoodeen guud ahaan baxaalada
guud ee qaarada Afrika xil uu madaxweynaha Masar madax ka yahay ururka Midowga Afrika. Labada hoggaamiye waxa kale isla soo eegeen xaaladda siyaasadeed ee dalka Suudaan, mandaqada geeska Afrika, arrimaha Soomaaliya, amaanka wabiga Niil badda, waxayna sidoo kale isaga xariiqeen inay taageersan yihiin qorshaha hawlaha horumarinta mandaqada geeska Afrika. Dawada iyo wararka kale waaweyn ee toddobaadkan warbaahinta dunida ay sida weyn u hadalaysay waxa kamida qisada arooska ciyaariyahanka caanka ah ee xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda kubadda cagta wadanka Ingiriiska ee Arsenal, Mesut Özil, oo asal ahaan isagu ka soo jeeda wadanka Turkiga, kaasi oo xafladii arooskiisa ku marti qaaday madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Ciyaariyahan Özil oo marka horeba xaalad kacdoon ah ka abuuray wadankaasi Jarmalka ayaa waxay keentay toddobaadkan inuu arooskiisa ku casuumo madaxweynaha uu wadankii uu asal ahaan ka soo jeeday ee Turkiga, Mesut Özil. Warkaasi oo toddobaadkan warbaahinta dunida si weyn u hadalaysay ku soo dhawaada daawadayaal. Warbaahinta dunidu waxa ay saacadihii la soo dhaafay si weyn u hadalaysaa madaxweyne caan ah oo ka qayb galay arooska xiddiga kubadda cagta dunida si weyn looga yaqaano, madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Waxa uu minxiis u noqday arooska xiddiga caanka ee xulka qaranka Jarmalka iyo kooxda kubadda cagta wadanka Ingiriiska ee Arsenal, Mesut Özil, kaasi oo arooskiisu qabsoomay jimcihii shalay. Xiddiga Mesut Özil oo isirkiisu yahay Turki balse haysta dhalashada wadanka Jarmalka ayaa tartankii koobka kubadda cagta ee kal hore ka hor mar uu baahiyay sawirro uu la galay Erdogan, waxaa ka dhashay cadho xamaas sadle kadibna waxa uu iska casiilay xulka qaranka Jarmalka ee uu ka tirsanaa isagoo ku sababeeyay in lagu kacay cunsurnimo iyo ixtiraam darro. Mesut Özil oo haatan 30 sano jir ah ayaa xafladda arooskiisa ku casuumay madaxweynaha wadanka Turkiga, kaasi oo isna ka aqbalay inuu arooskaasi ka qayb galo, sidoo kalena waliba manxiis u noqdo xafladda arooska uu kula aqalgalay gabadhii u doonanayd oo mar noqotay haweeneyda ku guuleysatay boqoradda quruxda Turkiga oo lagu magacaabo Amina Gulzi. Waxa uu ka dhacay hoteel kuwa raaxada ah oo ku yaala xeeliga marinbiyoodka Phosphorus oo ah gacan kala qaybiye qaaradaha Yurub iyo Eeshiya. Lamaanahani waxay markii ugu horreysay isbarteen sanadkii 2017 waxaanay bishii Juun ee sanadkii 2018 shaaciyeen inay isguursanayaan. Mesut Özil ayaa bishii March ee sanadkan waxa uu shaaciyay inuu Erdogan ka codsaday inuu minxiisu noqdo, taas oo mar labaad dalkiisa Jarmalka ka keentay in si weyn looga dhaleeceeyo. Helge Braun oo ah agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaare Angela Merkel ayaa isla markaa waxay wargeyska Bild in qof kastaa dhibsaday in Özil go'aan noocaas ah gaadh, weliba marka loo eego sidii looga falceliyay kulankii uu sanadkii hore la qaatay madaxweynaha Turkiga. Erdogan ayaa sidoo kale la sheegaa in had iyo goor uu ka qayb galo aroosyada shakhsiyaadka caanka ah ee Turkiga ka dhaca, gaar ahaan marka ololaha doorashooyinku socdaan. Ka qaybgalkiisa arooska Mesut Özil wuxuu ku soo beegmay ka hor doorashada ku celiska ah ee duqa magaalada Istanbul. Natiijadii markii hore soo baxday ayaa musharrixii xisbigiisa AK Party ayaa codad aan badnayn lagaga guuleystay, hase yeeshee waa la buriyay natiijada doorashadaasi, waxaanay taasi dhalisay dhaleecayn fara badan oo dunida uga timid. Mesut Özil oo ah jiilkii saddexaad ee Turkiga ah oo Jarmal noqday waxa uu ku dhashay magaalada Klinsterjet, waxaanu xubin ka noqday xulkii qaranka ee qaaday koobka kubadda cagta adduunka sanadkii 2014. Waxa abaalmarina la siiyey 29 goor taageerayaasha kubadda cagta. Waxaa laga soo bilaabo sanadkii 2011, shan sanadood oo isku xigay ugu codeeyay inuu yahay ciyaartoyga ugu fiican xulka qaranka Jarmalka. Laakiin bishii May ee sanadkii hore ayaa Özil wuxuu muran badan ka dhaliyay dalkaasi Jarmalka markii uu baahiyay sawirro uu la galay hogaamiyaha Turkiga tartankii koobka adduunka ee 2018 ee Ruushku marti geliyey. Waxaanay arrintaasi dhalisay in dadka Jarmalka qaar isweydiiyeen labada dalka uu daacadda u yahay Özil, waxay dhaliyeyshii la saaray ka sii dartay markii xulkiisa qaranka Jarmalka oo ahaa kooxdii koobka haysatay wareegii koobaad ba lagu reebay. Guuldarada foosha xun ee xulka qaranka Jarmalka la soo hoyday ayaa Özil waxa uu internetka ku baahiyay qoraal dheer oo uu ku sheeciyay in iska casilay xulka qaranka. Wuxuu sheegay in loo soo diray fariimo nacayb meedhan ah iyo hanjabaado oo isaga lagu bartilmaameedsaday, isaga oo dusha loo saaray guuldaradii ku habsatay Jarmalka markii la joogay Ruushka. Özil ayaa waxa uu yidhi, marka aynu guuleysano Jarmal baan ahay, laakiin waxaan noqdaa soo galooti aan qiimo lahayn marka laynaga badiyo. Hadalladaasi waxa ay keeneen inay dad fara badan dareenkiisa la qaybsadaan oo ay soo dhaweeyaan Özil, halka kuwo badan oo cunsuriyiin ah ay ka xumaadeen Özil habdhaqankiisa. Waxaanu intaasi ku daray in ay sharaf u tahay in uu madaxweynaha dalka Turkigu Recep Tayyip Erdogan uu minxiis u noqdo arooskiisa oo uu goobjoog ka ahaado. Dawadayaal, wararka kale ugu muhiimsanaa toddobaadka waxaa ka mid ah wadanka Qatar oo kamid ah dalalka Khaliijka Carabta ku yaala ayaa waxa uu doonayaa inuu dhexdhexaadin ka sameeyo ama uu isku soo jiido dalalka Iran iyo Mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf culusi uu ka dhex taagnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Qatar ayaa warbaahinta ka sheegay toddobaadkan in wadankiisu ay meel marinayaan heshiisiin ama dhexdhexaadin ay ka galaan wadamada Iran iyo Turkiga oo mid kasta xiriir gaara ay la leeyihiin wadankaasi Qatar.
وسيرك وسيرة دقري ما هدي بده وضك قدر يا كوباقي دذال الباب بده الله قفر يوضح هذا الله ودحية دلالك إيراني أمريكان كا شيخ محمد بن عبد الرحمن الثاني وسيرك ريما هدي بده وضك قدر يا ورياش وقول شيء مجال ده لندن إن دولة قدر يا دلالك لا أي لبضة لنعب حديد لسميان سيح الله جهله حيصد السيح وجيسان سيء قبل ككتاجن هذا الكنا ياكسو بيج ميا وقت ما المي وجود بيل هذا الهيد حد حادين أي دولة قدر يسوق حل ساريسو إن يسوق سهر فريس يصد دلالك أمريكان كا يا إيران وما المي وجود بيل سيك الفجاني هذا الكنا يا إيمان يا إيه ضغط todobaad kan lagu wado inay booqasho ku tagaan magaalada Tehran wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Heiko Maas iyo ra'iisul wasaaraha dalka Japan Shinzo Abe iyagoo isku dayay xal u helida xaaladda ka dhaxalosan labada dhinac Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani ayaa sheegay in qadar oo ay weelinayaan dalal kale ay isku dayayaan inay kala dhixgalaan si meesha looga saaro xisada labada dhinac waxa uu farta ku fiiqay wasiirka arrimaha dibadda qadar in dhinac kasta uu leeyahay dagaal marabo balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadaal dheeri ah oo albaabada loogu furay wada hadal dhexmara labadaas wadan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rabo inuu Iran wada hadal la yeesho balse Iran ayaa sheegtay in aanay taasi dhici karin iyadoo Mareykanku uu ka baxay heshiiskii hubka nukleerka sanadkii la soo dhaafay isla markaana uu sii wado cunaqabateynta culyaaminaysa hawlaha Iran Mareykanka iyo xulufadiisa oo ay ka mid yihiin Saudiga iyo Israel ayaa isku dayay inay Iran saaraan cadaadis dhaqaale Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay in ay xukuumadiisu xushmeeyneyso siyaasadda Mareykanka balse wuxuu sheegay in gobolku ay tahay in arrinta ay dhinac kale ka eegan wuxuuna sheegay in qofkii jecel iyo qofkii aan jecelaynba ay Iran gobolka qayb ka tahay wadamada carabta oo ay qadar ka mid tahay ayaa kulan ku yeeshay dhawaan magaalada barakeysan ee Makkah al-Mukarrama waxaana ay ka wada hadleen xisadda gobolka ka taagan dawadayaal wasiirada dawladda iskaashiga arrimaha dibadda ee dalka Britain waxa uu todobaadkan amaan u soo jeediyay jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo sheegay in wadanka Ingiriiska uu gargaar ka siin doono jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka wasiirada dawladda arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain oo kulan la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka waddanka UK waxa lagaga hadlay kulankaasi amaan dalka Ingiriiska u soo jeediyay jamhuuriyadda Soomaaliland horumarka ay ka sameeyeen dhinacyada dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka isagoo oo sheegay in dalka Ingiriiska ay taageeri doonaan Soomaaliland sidii ay doorashooyin xor iyo xalaal ah ugu qabsoomi lahaayeen sanadkan dabeeyaqadiisa waa hadii uu xal laga gaaray arrintaasi warbixin arrintaas ku saabsan ku soo dhawaada daawadayaal Wasiirada dawladda iskaashiga caalamiga ee dalka UK Mudan Roy ayaa amaanay Soomaaliland oo ku tilmaamay mid talaabooyin badan oo dhanka guulaha qaaday waxaanu cadeeyay inay kala shaqeyn doonaan doorashooyinka baarlamaanka ee la filayay inay ka dhacaan deegaanada Soomaaliland Wasiirada dawladda iskaashiga caalamiga ee Ingiriiska waxa uu sidaas ka sheegay fadhi uu shalay toola la yeeshay baarlamaanka dalka UK oo xildhibaan Stefan oo arrimaha Soomaaliland u ololeeya wax ka weydiiyay in dawladda UK Soomaaliland kala shaqeynayso saameynta isbeddelka cimilada doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo wada hadalka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Mudane Roy waxa uu Soomaaliland ku sheegay inay ku taalo dhul ay dhibaatooyin badan ka jiraan waxaana qiray inay guulo badan gaadhay halka uu Soomaaliya ku tilmaamay mid ay ka taagan tahay xaalad adag. Wasiir dawladda iskaashiga caalamiga ee Ingiriiska waxa uu sheegay in dawladda UK ee Soomaaliland kala shaqeysay doorashadii u dambeysay madaxtooyada isla markaana ay taageerayaan doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka Soomaaliland. Waxaanu xusay inuu kulan la qaatay booqashadii ugu dambeysay uu ku tago Soomaaliland madaxweynaha talada haye Muuse Biixi Cabdi waxaanu xusay inuu filayo inay jiraan waxyaabo badan oo ay Soomaaliland kala shaqeyn karaan isla markaasina la qaban karaan waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu fadhi la qaadan doono xildhibaanada Soomaaliland si ay uga wada hadlaan arrimo qosay qadiyada Soomaaliland dawadayaal aad iyo aad baad u mahadsantiin waxaan taas ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeenii ugashada wararka oo todobaad walba idinka iman doona telefishinka Horeal TV todobaadkii ugu horeeyay oo in barnaamijkaasi daaha ka qaadnay intaas ayuu noo soo dhamaan doonaa wa Maxamed Maxamuud Yusuf iyo akhyaartii kale ee telefishinka Horeal TV gaar ahaan injineer Cabdi Fatax Griyad oo idinkaga tagaya asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh